السلام عليكم asxaabta kana jana ku soo dhawaada waa mar kale muuqaalka walaalkiin haas forex hadaba hadii ay tahay markii ku guureysay soo boqoto isku day janaalkiina la galisay soo kale intoodna muuqaalka aasi share galaysid si uu meel u gaaro sidoo kale intoodna ay uga faa'iideystaan saaxiibo adigoo kale intooda insha Allah caawa waxaynu focus gareynaynaa qodobada looga baahan yahay moderating-ka marka uu rabo qofku inuu ku tariid gareeyo laakiin ogow moderating kaliya ma ka saacidayso suuqan in aad uga tariid gareysid waayo waxa u baahan tahay bias-kuna waa muhiim bias-kuna waa waxa kugu hagaya in maanta tariid qaadatid iyo inaadan qaadanba maxaa yeelay waxa jiro shuruudo iyo rules entry moderating-kuna wuxuu ka saacidayaa in biasku uu ku fududaado maxaa yeelay biasku wuxuu ku imaadaa khibrad maalin kastana ma la helo biaska suuqan okay maxaa u baahan tahay marka entry moderating haddii aad doonaysid inaad korka ka xidhiidhsid waxa u baahan tahay qodobadan soo socdo in aad mid u dul istaagtid wuxuu noqon doonaa daily candle information waxa qasaba inaad ogaatid candle-kan maalinka xogtiisa oo dhammaystiran haddaba xogtiisa oo dhammaystiran sidee ku ogaanaysaa waqtiga uu furmayo suuqa labo waxa qasaba inaad ogaatid juuda isweyn waxa la yiraahdo inay jiraan saddex waxa qasaba inaad ogaatid sidoo kale intood in ay jiraan London session xilli uu furmo sidoo kale intood New York session xilli uu furmo suuqanne entry moderating markii aad ku guda jirtid waxaad u baahan tahay in laba gelin on aad trade gareysid waana New York session ama London session badi aan ahaan waxaan u badanahay inaan trade gareeyo suuqa marka uu joogo New York session-ka marka la joogo ayaan trade gareeyaa okay qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ah waxa qasaba inaad haysatid fair value gap shifty three drive pattern ASEAN high iyo ASEAN low oo midkood lagu qaado sidoo kale intood opening price-kaaga mararka qaar waa in lagu hoos maraa markii aad suuqa buy gareynaysid markii aad sell gareynaysidna waa in laga sareeyaa opening price-kaaga waa ka intan waa inta ugu muhiimsan ee laga rabo qofka ICT trader-ka inuu korka ka xifdiyo maxaa yeelay waxa u fududaanaysa hadhowti bias-kiisa waayo entry moderating-ka ama entry model-ka haddii aad si fiican u xifdisid oo si fiican aad u xifdisid waxa ku fududaanaya bias-kuna wuu ku sahlanaanaya maxaa yeelay suuq waa la janqaadi kartaa sidoo kale intood waxaa iloobay ilmaama hadalku jiray previous daily high iyo previous daily low-gana inaad taqaanid qodobadaas ayaa ugu muhiimsan markii aad rabtid inaad entry model aad korka ka xifdisid London session-ka goorma ayuu furmaa marka caadiyan suuqa London wuxuu furmaa 3 saac haddii aadan aqaaninna waxaa ka ogaan kartaa waxaa soo degsanaysaa ama meesha indicatorska waxaa ku qoraysaa ICT key zones-ka wuu ku soo muuqana markaas kadib timekii waxyaabahaas saxanaysaa وبعدين wuxuu ku base gareynaa kadib balastri ka dhigaysaa maxay la hadii Soomaali joogtid waxa qasaba inaad balastri ka dhigatid oo Nairobi ama Qatar ama Istanbul meelahaas saacada balastri ka dhigtid wadamada balastriga aad raadisid okay intaas markii aad ogaatid oo xifdisid waxa ku imaanaya bias-kuna suuqu waajihayaha suuqa mar walba waa u baahan tahay bias-ka maxaa yeelay maalin kasta ma la helo waana wax aan realistic oo aan la saadaali karin ogowna wuxuu ku imaadaa khibrad ayuu ku imaadaa intaas markii aad soo heshid ma faa'iido sameynaysaa maya faa'iido ma sameynaysid intaas ayaa waxaa laga rabaa haddana in aad practice gareysid oo aad in badan tijaabisid markii aad tijaabisid kadib waxaa laga rabaa inaad samaysatid free trial-ka wuxuu ka saacidayaa in aqoontaadii ay kugu fadhiisato macnaha aqoontii ay si fiican ay kugu gasho note taking badan aad samaysid the more note taking badan aad samaysid waa the more wax badan aad ka fahantid istiraatiijiyadan ICT strategy horta mid ogowna istiraatiijiyada ma ahan wax ku siinayo wax hore ka siinaya lacag laakiin waxay u baahan tahay tadbiiqin tasdiis ina macnaha xoojisid oo adiga aad aqligaaga ku daratid insha Allah marka muuqaalkan waxaan filayaa inuu wax badan u ka saaciday hadaba hadii aad markii kugu horeysay waxaan ku soconaa wadadii aan ku tagi lahayn 1k subscribers hadaba hadii aad markii kugu horeysay waxaan ka codsanaa jiraan inaad la gelisid insha Allah halkan way ka dugnaa doontaa sidaan ay hadda tahay waxaan keeni doonaa mashruucyo iyo projectyo aad iyo aad cajiib u ah sidoo kale intoodna waxaan halkan ku soo kordhin doonaa waxyaabo badan laakiin waxa soo dhan waxa naga saacidi kara in adigu aad la gelisid sidoo kale juhdigeygana aad mar walba taskiisid macnaha ay xoojisid bye waxaan ku rajaynayaa horumarinta peace
and love.